waxaaro alaayeen in cabsida in aad dareemo walwalna in aad dareemo oo aad inaad farxsan tahay meel aad ku ogaado. Bismillaahirrahmaanirrahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wa salaam saaxiibtayda meel kasta adduunka ka joogtiin ku soo dhowaada channelka. Atrish Badiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wa salaam saaxiibtayda meel walba adduunka ka joogtiin ku soo dhowaada mar kale ee channelkan Atrish Badiyo. Isku soo noqoto wanaagsan maasha Allah. Muqaalkan muqaalada hore aad iyo aad ugu duwan yahay. Muqaal marna farxad ah, marna murugadiisa dhinac ka bato. Labadaba isdaba socdaan maasha Allah. Horti inaan hore idinkuugu sheegno ma ogni, laakiin muqaal waxaa xusuustaa oo markaa soo adeegeen musaaba u soo adeegeenay ciwaankiisa saa aan ka dhignay, laakiin dadka badanaan ma fahamsaneen ani inaan safri rabo oo abixro mar dhow. Tiriishadani kaligeed ayada iyo musaab kaligood ay noqon doonaan, soo micnaha mawduucaas ayaka ma fahamsaneen anakana ma sika qabaninbe, mawduuca way ka fahmi waayeen. Maanta ama caawa barnaamijkii ama safarkii uu soo dhawaaday, si kastaaba uu soo dhawaaday, maalmaha noo haray inta iska dawareegeyno in muqaal sidaan oo kaleeta anagoo u fadhino ajaani suhayl weyn inaan idiin soo duubno. Soo sidaas darteed anoo weliba atriishada qasbaayo caawa soo fadhiisiyey, wax kaleetana ma soo fadhiisanin. Waxaa rabaa hortiin inaan ku macasalaameeyo. Xaqiiqda markii loo imaado, warnaanta waxaa jiro in ani mar dhow safar aadi rabo, muddo gaabanna safarkaas aan ku maqnaan doono, noqon doono safarkaas markii ugu horeysa ani fahmiinsa isku guursanay, intaas kala maqnaan doono. Ayadoo kaligeed ah xataa intaas ma kala maqnaanin, hadda ayaga oo laba ah, ayada balaas Muscab, intaan hadda kala maqnaan doonaa. Waa ogtahay aan minaa safarkan haddii danta noogu jirta, haddii aysan noogu jir lahayn ma aadi lahayn, adina dhib ma lahan asxaabta kula joogaan. Maalin kasta ayakaa fiido usoo duwe, ayakaa isku mashquulna, ana dhankaa kaa mashquulna, ayakaa micnaha waqti la qaadana ayakaa anaa qalbigii oo kusa xawilaan oo kusada oo isku xariirsayna waarles ama intaa maqanaa. Ani adi intaas isla joognayay, intaan asxaab ahayn, intaan saaxiibada ahayn, oo haddana alxamdulillah dad famili ah, maanta hooyo aabe ah. Soo haddana qofkaa jecesaa markuu ku dhaho safaraa ahay, waa baxayaa adiga beebigaaga isla jooga. Soo yacnii xanuun waaye qofkaa jecesa, haddana meel kale uu ka aadayo waxaad dareemaysaa walwal. Safar oo permanent maaha, waa ogtahay adiba. Muddo gaabanaa soo maqnaa artaa muddadaas ana waxay ila noqonaysaa wax badan adin dareemi kartid. Soo adigan waa aragteen aasiga janaalkiis wax muqaal ah masoo duubeynin, aad u mashquulsanay anigana idinkana inaa barnaamij aydin soo gudbiyo video markaa soo duuba qalbigayga farxad niitay ma dareemeyso sababta ah. Hadda ani waxaa rabaa inaan kula hadlo, inta aani adig kala maqannahay inaa macnaha asxaabta isku maaweelisid akaarwa dhib ma lahan ayaka ku dhiirigelinaya. Muhiimadda horta waxaa mataqaana fahmeen ani ada haddaa kala fognahay iyo xataa isla joognaba, sida macnaha ani adi isku xiriirina ku xirantaa. Okay, anoo kaa maqan waa kaaga dhigi karaa, anoo kula joogo kaleeta adina waa iga dhigi kartaa. Muddo gaaban ay tahay, laakiin maadaama ay tahay muddadaas gaaban, mid adig kugu cusub ana igu cusub, dhibmalaha waa ku gudbeynaa ma fahante. Soo adigana caad iska dhig, waxbaba iska dhammaanayaan. Waxaa rajaynaa marka hore mas-uuliyadda guriga aada haysay, haddana adi Muscab garabkiina ilaaha galo maaha. Aan marabo in hadalkaas mar kale ku dhaho, waogaa maalin dhibeetataa markaa ku dhahay inaa hadalkaas ku cajiibin, laakiin adig marka ana saas ku dhahay dardaaran waa qof soo noqon un camalha u qaadan. Okay,
be strong بحرر إن أنا نخطت strong woman إن أنا نخطت لكن يعني ما أركن هو بحال ما أركن يا دي ملان أدون كاساس كه وحوا بحواء هذا فيلين sometimes حواء على خارج ده كلام كي هذا أنا أنت سفركم كنا أنا هكو خرشة سمرك ولا هم جدول الكيس ونقطع نحتا مي صح يعني جدول الكيس ونقطع مي فحك سؤال أذاك سؤال كجيل واحدي أنا مصعب خيال ذي نك إلى لنجر بنانك سبيح جرني هذا لكن قرقة سؤال نخونا جدول كين سون خنا مبيه لكن أنا سيدري مسامك سبقا نجكت أنا والله دن تينا كجرت معنا إنا عادلين عادل بوقتها مع ساس ودول سارو مع هاي ايه باي باي عايز كده كبيبي والله دنتين اكو ترتماني معاد وعاد إنا فرحسن تعمل أكو أجازو مس أبى عبرك السحسين عمل أكو أجازو مركز عني I will be happy you know فرحسن أنا لكن هذا عبرك أنا فرحسن هاي لكن مس أبى حتى أدري ما أنا بحس أوكي إلهي سمي سلام عليكم نعطنا أكو سؤال إن شاء الله أنا تربيت عطنا تربيت إن شاء الله أنا وحبر أنا جروب مركز جوتي تدا عدد تبيه دارين هاي شاكا قرية دول كيس إن أرجوك بالدراما لكن مركا بحيث سا مركا سا وغان جوكا خاف ويهاي قرية خاف ويهاي مركا سا وغان كرنا سو هاد ميغان كري لكن مالمي سايد هذي وصفرا وبحا يا هبدد الحين وقتي يعني سكلا وقتي وقرقتي يبين كنسيحني من هذا جوكا ما سو تايقن هاني سو واحدة أذا مالتي شو بنتي وحيا سو سو بسكو مخنات صح so hadan video ga mal mahanid or orod na tigil duwa kaagan wa kam khanta ha yani ana hadu hakdi kar mal ha safar kan safar oo waxa tahay ma almid la idi ka taa duce safar salaam ya ilaahay ino samii uge ilaahay samii inuu su'aali أو بحربو سيدا سيدا ربنا إنو إلهي نو ديغو إن قابك أو ربنا سيدا بحق قدام عسانا إلهي إنو إنو صورت القليو إذا كان قرب استاقينا آدي آدي أما سنتيهين دعا ذن وليين وانو اللي قرب تاقنا ذين هادا ندعا ذن وشوكبا إن آدي آدي أما سنتيهين ششرف لي عمر كالاتي دكوك ما دعلنينا وإذين جعلنا هاي ما أوغا هاي وحاو برتين مرول بأنكو وذجرها إن شاء الله متقاوان كدب واسو صلاوان دونا أنا ويلي بآدي آدو فرحسن سيدي هورا ويلي بسكتر ونسي فرحسن أدو إله إدمو إن شاء الله وحاذن ليها وما سنتهين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.